bahrku markaan hoteelka nimid sharaab baa la noo keenay labadayadiiba iyadu dalabtay hoteel ay horey isu yaqaaneenna waa ila ekayd sharaabkii markii la noo keenay aniga halkaasaa isugu kay dambaysay anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabaya isugu kay dambaysay subhanallah waxaan ku warhelay habeenkii 12:00 habeennimo ama 5 saac oo habeennimo waxay ahayd qof aan naxin oo aan jixin oo mannaxda ah walaashad iyada la dhalatay ay waxay u geysay nin kale maxaa ku dhacay Assalamu alaykum soo dhawaada saaxiibada ku xiran halkan waxaan idin wadaa muqaal idin ka yaabin doono oo wato dhacdo ajeeb ah gabar Soomaaliyeed ayaa walaashad inta ay waday ay hotel geysay cabitaan ayna daroogo ugu dartay waxayna u geysay nin gabadhii maxaa ku dhacay waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan hadii ay tahay markay kugu horeysay waxaan ka codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto sidoo kalena channel-kena aad rukumato mahadsanid iskusoo noqdo wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan sida aad ciwaanka kore ku soo aragteen gabadhan waxay islahayd waa walaasha oo waxba kama halaynayso ee kaliya soo hawagadista maxaa ku dhacay waxaa la geeyay hotel kadibna cabitaan in loo dalbay ayaa daroogo loogu daray waxana gacanta loo geliyay sida nin mannaxa ah gabadh soo shirqooshay walaasheed maxaa ku dhacay gabadhii bal qisadan ila daawo bal waxaad fiirisaa qisada naxdinta leh hooyadan waxay tii gabadh waxay ii joogtay 18 jir ah sanadkii hore dugsi sare ka baxday sanadkana jaamacad bay dhigataa waliba waa ardayda ugu sareysa mar walba imtixaan la galo dhirig baa laga qabtay bay tii gaws ayaa xanuunay dabeetana dhakhtar baan geeyay markaan dhakhtarkii geeyay waad aragteen oo qofka marka iliga iyo ama laga saarayo ama saas oo kale xanuuna laga baaraa xanuunada la isqaadsiiyo oo si ay maartay maadaama qalabkii la wada isticmaalayo cudurada laga baaro waxaa ka mid ah xanuunkan AIDS-ka la yiraahdo subxaanallaa ka mid ah waxay tiri markii iyars fadhiista la nagu yiri intii baanu fadhiisanay kadibna gabadhii oo gaar ah loo yeeray qolka kana lala galay way qaylisay gabadhii ajeeb waxay tii awalna waa shakisnaa markaan qaylideeda maqlayna waa soo orday waanu imid waxaa lagu yiri bay ka dhigan tahay gabadhii cudurka AIDS-ka waad qabtaa 18 jir hadda jaamacad bilowday dugsi sare ka baxday waan nahay bay tiri maalinkii hore waxba kala garan waayay gurigii waan iskaga noqonay iligii xanuun iyo wixiiba waa ilownay habeenkii markay ahayd baan ku wari ii waran balaayadu xaggay kaaga timid gabadhaydana saaxiib baan nahay bay tiri dabeetana waxay tiri hooyo anigu mana dhilaysto xumaan iyo zinana ma sameeyo laakiin hal qiso habeen ugu dhacday baan kaaga sheekeynayaa habeenkii aan ku dhaxay waa muddo 3 bilood ka horabay tiri habeenkii aan ku dhaxay gurigii habaryartay hibla soo ma xasuustid haa waa xasuustaa gabadha habaryartay dhashay baa i kaxaysay xeebta liidaanu tagnay xoogaa baanu soo baasaalnay xeebta oo soo dabaalanay kadibna meel hoteel ah ajeeb ayaanu nimid waqti maghribkii ah maghribkii markaan hoteelka nimid sharaab baa la noo keenay labadayadiiba iyadu dalabtay hoteel ay horey isu yaqaaneenna waa ila ekayd sharaabkii markii la noo keenay aniga halkaasaa isugu kay dambaysay anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabaya isugu kay dambaysay waxaan ku warhelay habeenkii 12:00 habeennimo ama 5 saac oo habeennimo anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugay isku soo baraarugay anoo nin qol la jiifa waan naxay waa argagaxay laakiin wali caadi ma ihi waxba igu sii jira wixii la cabsiyay sharaabka lagu daray waxay tidhi in yarka bacdi ninkii dharkayga xidhu igu yiri dharkayga baa xidhay banaankan u soo baxnay tii inkaarta qabtay soo shirqooshay in abtid habrowdaagteed ahayd oo banaanka taagan ayaanu israacnay bajaaj baanu ka qabsannay meel ka horeysa hoteelka markii bajaajtii aanu fuulnay ajeeb ayaan anigu caadi ku soo wada noqday oo aan isoogaaday in layga shaqaystay oo xumaan laygu sameeyey sidaas aan ku soo tagnay waan aamusay maadaama nin nala socdo oo bajaajtan inagu wado markaan gurigii nimid baan ku inaa inkaari ku dhacday xagaadi geysay
maxay ku dhacay markaas ay u tinaa naga aamus waxaan noo soo raacday waxay ka dhigantay ayadu waa gaangistarad shaqadan iyo hawshan iyo foolxumadan way taqaanaa ma u jeedaa way taqaanaa foolxumadan laakiin maxay tahay farriinta inoo diraysaa khatartu intay la'eg tahay iyo gabdhaha yaryarka ah ee sii yaacaya ee meelaha noocaas oo kale a tegayay shirqoolka si ay ugu sahlan yihiin ayaa arrintan ina tusinaysaa dhacdooyinka noocan oo kale waa in aan wax ka baranaa oo aan ilaalinaa dadka waxmagaratada ah ee khatarta ku ah gabdhaha soomaaliyeed sidoo kalena waxaa wanaagsan mar walba in khatarta laga hortago waxaana taas sabab u ah daroogada sida aan xisaabta lahayn u soo gelaya gudaha soomaaliya waxaana ku talin lahaa in laga hortago daroogada iyo waxyaabaha meenka dooriya si khatarta bulshadeenna ku soo socota ay u yaraato ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.